السلام عليكم أصحاب مانت فلوقين حقاً أيوك بلا منايا مانت وحانيسو دوبرمنا فلوق عيدة كسابسان داركي وحاسان سوق كذانينا وانبحني هالدواسي سعونا أنيجي هوي يصل مواي مركا كان هذا وانك صباح نقدر ساس ميالان لكن وحنك صوب قلنا إن ولا شعب تانك يو علابتي عيد يو حاسس صوب قلنا هذا وحنا صعنا نيويورك تكان كلا أدربنا Thank you.
hanaga iloobin inaad videogan like saartaan, share gareysaan, comment kusoo bixisaan, subscribe saartaan. Video qurux badan inshaallah waan soo duubaynaa. Hadii waad daalnahay guriga oo soo cunnaa, hadii kii waan kusoo degnaa dana mid kala raaci rabnaa oo ila gurigii aadaayo. Adigii 30 minute camal aan sugeynaa. Marka inshaallah aad ayaan idin salaamayaa dhammaantiin. Video gan waxaan duubay bacda afur, marka afurnay afurka bacdi waaye oo xoogaa nasanay. Alaabtaan boosa taala u imaanay. Marka Kenya nooga imaatay, waxa ku jira baatiyaal, kabahan waa easy, wiilasha iska leh khamiiska loo xirtaa iyagoo madow iyo iyagoo baasha ku jiro. Maasha Allah, khamiisyaal qurux badan way aad u qurux badan yihiin. Waa cadaan iyo madowba way leeyihiin iyo cabaayado. Maasha Allah, waa kanada khamiisyaashii wiilasha. Meesha qamiisyo fiican ma laga helo oo qurux badan dhar dhiiziyaasha dharkooda bis ayaa lama fahanta swagle loo labisanaa maahane khamiis iyo cabaayad iyo xijaab ma yaalo. Marka videogan daawashiis aadaniga.